kusoo dhawaada casharkii 43aad ee koorsadeena Introduction to ICT. Casharkan waxaan baranaynaa sida online-ka loo isticmaalo loo maamulo lacagtaada, ama bankigaaga loo ogaado lacagta kuugu jirta, ama loo bixiyo biilal, ama loo maamulo lacagtaada iyo meelaha aad wax gashanayso. Marka waxa aad ka maamuli kartaa lacagtaada online hadii shirkadda aad lacagta ku kaysato bankigaaga uu leeyahay website kuu ogol in aad ka furato online-ka account-kaaga oo ka fiiriso balance-gaaga ama lacagta kuugu jirta. Hadda marka waxaan rabaa inaan tuso sida bankigaaga online-kiisa loo galo. Bankigaaga mar walba wuxuu ku siinaa username iyo password, qofna hala wadaagin. Hadda waxaan rabaa inaan tuso bangi aniga aan ku leeyahay Soomaaliya oo account-kayga sida loo galo. Marka hadaan tago kale bankiga la yiraahdo Premier Bank Soomaaliya, waxaan tagay premierbank.so. marka Premier Bank account-kayga ku jira, hadaan rabaa inaan account-kayga dhex galo oo aan ka ogaado waxaan leeyahay login. Markaan dhaho waxaan leeyahay retail login, corporate mahi, waxaan leeyahay qof shaqsiyan ahay ama dukaan. Marka wuxuu yiri account-kaaga geli. Marka account-kayga gelina, account-kayga waa in ka qarsan yahay maxaa yeelay account-kayga hadaan qof la wadaago in la farajiyo aan ka baqa hadda ma fahamti. Marka account-kayga hadda ku qoray login ayaan iri, waa u wareegayaa Premier Bank oo ay soo baxay. Markaa ku dhufato account-kaaga, magacaaga meeshan ka soo baxaya, ka qiyaas qaado bankigaaga website-kiisa tag. Markaas kadib password-ka iyo account-ka ay ku siiyeen ku gal. Markaa kadib halkaa ka daawo sida loo maamulo lacagtaada loona ogaado lacagta ku jirta bankigaaga. Waxaan tagayaa lloydsbank.com. marka waxaan leeyahay login personal, si shaqsiya u gal. Waxaan ku qorayaa username-kayga, waa idinka qarsan yahay, iga raali noqda. Waxaan leeyahay enter. Markaas wuxuu leeyahay memorable information-kaaga geli. Memorable information-kaagu waa password labaad oo loo baahanyahay qofka amnigiisa in lagu adkeeyo. Marka waan gelinayaa, waa lambaro aniga aan isku aadistay oo anigu samaystay, continue ayaan leeyahay. Marka kadib account-kayga ayaan galay. Account-kayga waa kana mxirsi. Waxaan leeyahay home account-kayga tag. Account-kayga ayuu si toos ah hadda marka ii geeyay. Account-kayga waa kana bankigaaga intuu tagtid waxaa ku dhahdaa waxaad ii furtaa account online ah oo aan ka maamulo lacagtayda. Marka sidaas ayaa bankigaaga loo galaa si online ah.